howlgalna badilaalin ayaa midowda afrika ee soomaaliya loo soo gebagabeeyey. ciidamada amisom ayaa sheegay inay baadhitaan hordhac ay sameeyeen, lagu ogaaday in 7 qof oo dhowaan ay ciidamadu ku dileen deegaanka galabweyne ee gobolka shabeelaha hoose ay ahaayeen dad reeda oo aysan ahayn xubno ka tirsan ciidamada al-shabaab. war saxaafadeed ka soo baxay ciidamada amisom ayaa lagu sheegay in dacdadaasi la baadhayo, islamarkaasina askartii geysatay dilalkaasi lala xisaab tamin doono. ehelada dadkani la laaya ayaa diiday in la sameeyo dadka dadkani. Wahibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.